kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadii aan ku cusub tahay subscribe saar kombelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay dawladda Kenya oo hal sabab darteed ugu dhawaaqday qorshaha hal isku ah dawladda federaalka Soomaaliya ama umada Soomaaliya isla markaasina xadkeeda Kenya iyo Soomaaliya xiraysa dawladda Kenya ayaa saacadihii la soo dhaafay ku dhawaaqday in ay wado qorshe lagu xirayo xadka ay wadaagaan dalka Soomaaliya iyo Kenya sabab la xiriira cudurka caabuqa 19 isla markaasina xadkaasi xirayaan ay Soomaali badan ay ku nool yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya Mutahi Kagwe oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay wado qorshe lagu xirayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dhaca magaalada Wajeer ee gobolkaasi Waqooyi Bari isla markaasina mala dad badan aad u fara badan oo Soomaaliya ku nool yihiin sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in Kenya ay qaadan doonto go'aankaasi lagu xirayo xadka hase yeeshee ma uusan shaacin waqtiga la xidhiyo wuxuuna sababta ku sheegay inay tahay cabsi laga qabo caabuqa 19 ee dhanka Soomaaliya kasoo fatahaya xadka laga soo gudbo Wajeer iyo Soomaaliya oo laga helay in ka badan 500 oo kiis oo ah caabuqa 19 waxay u badan tahay in aan xirno ayuu yiri si loo xaqiijiyo in uusan faafin caabuqa 19 ayuu yiri wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Kenya si kastaba hadalka wasiirka caafimaadka Kenya ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo dhawaan Kenya shaacisay in 3 qof oo ka tirsan Soomaaliya caabuqa 19 lagu karantiilay xarun caafimaad ee ku taalla magaalada Wajeer isla markaasina cabsi xoogan laga qabo si kastaba haatee wasiirkaasi ayaa imika ku dhawaaqay inay xadka Soomaaliya xiri doonaan sabab la xiriira caabuqa 19 oo kaga imaanaya dhanka iyo Soomaaliya waa sida hadalku u dhigay dhinaca kale dowladda Turkiga oo qalab iyo gargaar caafimaad ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u fara badan oo degdeg ah aadna ugu farxay wasaaradda caafimaadka dowladda Turkiga oo walaalaha nahay ayaa maanta qalab caafimaad loogu talagalay xakamaynta cudurka caabuqa 19 ku wareejiyay dowladda Soomaaliya kaas uu soo amray madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan isla markaasina sheegay Soomaaliya in uu ka warqabo xaaladdeeda si degdeg ahna arrimo gargaar loo geeyo diyaaradda Turkish Airlines ayaa qalabkaasi caafimaadka keentay Muqdisho iyadoona ay la wareegeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad Fawsiya Abikar ayaa waa joogtay wasaaradda caafimaadka Fawsiya Abikar nur wasiirka caafimaadka oo hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegtay in qalabkani uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho dhankiisa safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho ambassador Maxamed Yilmaz ayaa xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka ummadda Soomaaliya isla markaasina markasta isha ku hayna ayuu yiri sidoo kale wuxuu ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay kaga hortageyso cudurka caabuqa 19 saf mareenka isla markaasina dunida halkeeyay oo dalkaasi Mareykanka haba ugu badnaaday in ka badan 1 milyan oo qofood oo la xanuunsan ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay taageerada ay mar walba siiso Soomaaliya isla markaasina ay yihiin walaalo dhab ahi si kastaba ha ahaatee ma ahan gargaarkii ugu horreeyey ee dalkaasi Turkiga u soo dirto Soomaaliya isagoo dhowaan agab iyo daawooyin ku wareejiyay dowladda dhexe isla markaasina aad loogu farxay diyaaradda dalkaasi Turkiga oo waday qalab aad u fara badan isla markaasina la arkay sawiradooda ayaa ummadda Soomaalida wasaaradda caafimaadka aad ugu farxeen awal gargaar goos goos ah oo diyaaradaha yaryarka lagu soo qaaday ayaa la soo gaarsiin jiray isla markaasina iminka waxay heleen daawooyin aad u fara badan oo caabuqa 19 looga hortagayo aad ayay u mahadsan yihiin walaalahayna dalkaasi Turkiga dhinaca kale wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo iska fogeysay hadalkii yaabka lahaa ee kasoo yeeray wasiir maaray isla markaasina ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabeen kadib markii uu yiri qof kasta oo malaariya wadna xanuun iyo sokor iyo wax kasta u dhintaahi dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diiwaangelinaysaa inuu u dhintay cudurka caabuqa 19 isla markaasina fajacla noqotay wasaaradda wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee ahaa in qof kasta ay xilligani dhinta dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka caabuqa 19 ee saf mareynka ahi Maxamed Saciid ayaa sheegay in hadalka wasiir Maareeye uusan ka turjumaynin xaqiiqda jirta ee cudurka caabuqa 19 wuxuuna tilmaamay in tirada saxda ahi ee dhimashada xanuunkani ay tahay kuwii ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya isla markaasina markasta la shaaciyo wasiirku xigeenka ayaa tilmaamay in warbixinta ay baahisay wasaaradda ay yihiin kuwo xaqiiqo ah oo ku yimaada baaritaan caafimaad oo dhab ahay
sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inay loo baahan yahay in waxa laga sheegay ay ku dhisnaadaan cilmi iyo baaris la sameeyay isla markaasina kaliya ma ahan iska hadal oo la yiraahdo annaga warbixinta aan baahinay waxay ahaayeen kuwo ku yimid baaritaano aan sameynay xaqiiqda dhimashada cudurkaasna waa tirada aan shaacinay laakiin waxaa leenahay waxaa la sheegayo waa inay cilmi ku dhisnaadaan oo baaritaan ku caddaadaan ayuu yiri wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta xilligaani dhinta ay dowladda federaalka soomaaliya u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka faafa ee caabuqa 19 kaasi oo haatan kusii faafaya qaybo ka mid ah dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho oo aada ugu sii faafaya si kastaba ha ahaatee wasiir maarey ayaa halkaasi waxay ku noqonaysaa in lagu bahdilay maadaama uu been sheegay isla markaasina uu yidhaahday cid kastaahi oo halkaasi ku dhimata ama soomaali ku dhimata waxaa loo diiwaan gelinayaa inuu dilay cudurka faafa ee caabuqa 19 dhinaca kale xubno ka mid ah xafiiska midowga yurub ee soomaaliya oo laga helay markii ugu horreysay cudurka caabuqa 19 ilaa 3 xubnood oo ka tirsan xafiiska midowga yurub ee soomaaliya ayaa la shaaciyey in laga helay cudurka caabuqa 19 safiirka midowga yurub ee soomaaliya nicolas barlanga ayaa sheegay in 3 qof shaqaalaha xafiiska laga helay cudurka kadib baaritaan lagu sameeyey arrintaasi nicolas barlanka ayaa tilmaamay in la karantiilay xubnahaasi islamarkaasina lagu hayo meelo gaar ah islamarkaasina ay ku duraan sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la go'doomiyey dhammaan dadkii ay la kulmeen 3 qof la xaqiijiyey in laga helay caabuqa 19 safiirka ayaa ugu dambeyntii xusay inay qaadi doonaan tallaabooyinka caafimaad ee hay-adaha hu oo si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska midowga yurub islamarkaasina muhiim ay tahay caabuqa 19 oo haatan si aada ugu faafay dunida inteeda kale gaar ahaan soomaaliya ayaa waxaa dhowaan laga helay askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga afrika ee magacooda loo yaqaano amisom iyadoona sidoo kale sarkaal kale oo loogu shakisan yahay xanuunkaasi la karantiilay kiisaska ilaa iyo hadda ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kor u dhaafaysa 600 oo ruux islamarkaasina cabsi weyn laga qabo dalka soomaaliya gudihiisa dhinaca kale kuuriyada waqooyi oo war rasmi ah kasoo saartay kim jong un kadib muddo la la'aa islamarkaasina warbaahinta qaar si weyn u hadalhayeen hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong un ayaa markii ugu horreysay bulshada kasoo dhex muuqday tan iyo markii warar la xiriira xaaladiisa caafimaad ay soo shaac baxeen bishii tagay isagoo xariga ka jaray warshad bacriminta sameysa waxaa sidaasi wariyey warbaahinta dowladdaasi kim waxa uu ku qayb galay xafladda oo maalintii jimcaha ay ka dhacday magaalada sunshen oo u dhow magaalada caasimadda ee dalkaasi byeong waxaana aada ugu riyaaqay dadkii ku sugnaa markii ay arkeen ayay tiri wakaaladda wararka ee kuuriyada waqooyi ee lagu magacaabo kcna kim ayaa waxaa weheliyay saraakiil sarsare oo ka tirsan kuuriyada waqooyi oo ay ku jirto walaashiisa ka yar kim yo jong sida warbixinta lagu sheegay waxa uu sidoo kale baaritaan ku sameeyey warshadda waxaana warbixin laga siiyey kahanaanka ay wax u soo saarto ayaa lagu yiri warbixintaasi telefishinka ayaa intaasi ku daray kim waxa uu si dareen qoto dheer leh u sheegay in awowgiis kim iyo aabihiis kim in ay aada ugu farxi lahaayeen haddii ay maqlaan warka ah in la sameeyey warshadda sameysa bacriminta kiimikada oo casri ahay telefishinkaasi ayaa baahisay sawiro muujinaya xariga darka ee kim hase yeeshee lama xaqiijin karo sax ahaanshaha sawirkaasi macquul inay tahayna inay wax hore ay ahaayeen toddobaadyadii tegay waxaa aada loo hadal hayay in kim xanuunsan yahay kuna sugan yahay xaalad halis ahi kadib markii lagu sameeyey khalliin dhanka wadnaha oo qaldamay ayaa warbixinta lagu yiri hase yeeshee saraakiil sarsare oo dhanka amniga kala taliya madaxweynaha kooriyada koonfureed moon ayaa maalmo ka hor sheegay in kim uu nool yahay aadna uu u fiican yahay isaga oo qaboojiyay wararka la xiriira inuu xanuunsan yahay ama uu miir beelay islamarkaasina uu geeri qarka u saaran yahay madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa kadib warbixinta kcna sheegay inuu wax ka dhihi doono xaaladda kim waqtiga ku habboon ayaa warbixinta lagu yiri halkaan naga daawanaysa waa calan sida media fadlanala joogo subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey warar xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan nala joogo